وقال الله تبارك وتعالى في كتابه العزيز يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون وقال النبي صلى الله عليه وسلم اتق الله حيثما كنت وأتبع السيئة الحسنة تمحها وخالق الناس بخلق حسن أو كما قال عليه الصلاة والسلام إخوة الأعزاء إلهي سبحانه وتعالى إنه كعب صنه أن عبسد إلهي أيان ميل كستكو قارينا آخرية دومبا وأنا مد الله أبوري محنك ورضاي بن آدم كمركو إلهي أبوري خلقي مكلف كالا أبوري عبسد إلهي يا الله أبوري إلهي بقران كيسو حكوري سبحانه وتعالى وما خلقت الإنس والجن إلا ليعبدون أن إخوتي في الله ولا الله كسوقف قلعي محنك ورضاي مناسبة waxaynu u dadaarmaynaa inaynu mar kasta Ilaahay ku xirnaano oo aynu Ilaahay ka cabsano subhanahu wa ta'ala aan mar hadii qofku hadaf leeyahay waxa laga maarmaana hadafkiisaas inuu kaga dhabeeyo oo macnaha uu yoolkiisa u raadiyo inawna waxaynu isugu nimid waxa weey yoolkeenan iyo hayaankan aynu ku jirnay inaan ka mid dhalinay ayaa loo baahan yahay marka ikhwani fillah aan markasta waxaan sameeyneyna iyo barnaamijkan sameeyneyna waxa laga maarmaana inuu ikhlaas noqdo oo dar Ilaahay uu noqdo ayaa laga maarmaana aan hadii uu macnaha ay sida noqoto aan ujeedooyinka iyo himilooyinka aan leenahay waynu gaarinaa hadii laakiin maxaan ku raadaa waxaanu riyo sumcu uu noqdo waxa laga yaabaa daal oo deegina inuu dhacdo aan waxaan idin daarmayaa xubnaha sharafta leh ee ka soo qayb galay munaasabadan in aynu minnimadeenna ilaashanno inaynu isku xirnaanta ilaalinno in maxaan ku dhadaayay hawlahan aynu wadnana sidii ay loogu talagalay inaynu u qabanno naga soo dhalaalna intaas ayaan idinku dardaarmayaa marka ikhwani fillah ilaahay aynu ka cabsano waxa kale oo aan sameynaynaa faatixada aynu u banno shahaadadii iyo dadkii magaranaysay qadiyadan darteed u dhintay iyagoo magaranaysay cizigoodii iyo sharaftoodii iyo karaamadooda raadinaya jidkii la wada marahayay maray faatixada la akhriyo inta kadib waan hadiyeynaynaa qur-aanka sabab ka soo xasilay shahaadadeennii iyo dadkii magaranaysaa ay u geeriyooday ama kuwii loo xasuuqay macnaha qadiyadan loo xasuuqay darteed ayaan maxaan ku dhadaa ilaahay weydiinaynaa inuu ka thawaabiyo ajirkoodii xasanaadkoodana ugu biiriyo jannadii inuu ilaahay ka waraabiyo subxaanahu watacaala innagana waxaan ilaahay weydiisanaynaa subxaanahu watacaala hawshan aan ku jirnay inuu inagu gooleeyo oo kuwii ka midha dhaliya ilaahay uu inaga dhigo inta aynu adduunka joogno aakharana iyaga ilaahay inooga daba naxariisto waqti yar baan haystaa waxaan leeyahay waynu guuleysanaynaa niyadana khayr loo sheego qof kastana guntiga niisha iskaga dhigo wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu iyo wiilasha iyo odayaasha iyo cid walba leh maanta hawshan iyada ahaa ka soo qayb galay waxaan fariin salaan idinka wadaa culimada diinka soomaalida ogaadeenaya oo maalmahanba meelo fara badan isaga kala yimanhayay oo ilaa iyo maalmahan oo dhan kulamo iyo shirar uga socdaan gurigeenna eegana gurigeenna ku jira aad iyo aad bay idiin soo salaamayeen dhammaantood shirkana howlo bal fara badan oo muhiimaho shaqadeenna iyo halgankeenna danihiisa aun bay ku jiraan ay wadaan oo howlahana taas marka waxaan rabaa inaad iga guddoontaan insha allahu tacaala hadduu ilaahay idhaahdo salaantaas oo ururka culimaadiinka oo dhan oo guddoomiyihii iyo guddigiisii fulinta iyo guddi hoosaadyadiisii iyo kulligooda intaa kadib sida uu saaxiibkay sheegay maalintani waa maalin murugo wey waxaana muhima oo murugada ka mid a mar kasta inaynu maalinkan oo kale qofkii intuu soo istaago wax sheegaayay inaynu ummaddii loo soo xasuuqay iyo shuhadadii dhibaatada loo soo gaadhay inaynu faatixada u marno waa waxa ugu muhiimsan wey aynu qaban karna ay nala taagan
إن نكلية مريون صاحر النكلية معها وحال الرواء إن ننقرنا كواء كغهرين قد يضاد يشهدد ذي حسوق يرير يواوين باللوغ يستي ميل بنانا إسقود إيه دايين أي ماشي يولكي أي هكسان أياني يهدفكي كواء كمدردالية قفل بناو دين عساقا ديغا وحال وحيدان عساقا خاصة وحال وحي النظام كان يورور نمادا أن يهيكل كان وحد مكراء بربورين كراء كهري من كرادن وأي نمر والبن نقرنا كواء من نمادا إيو وذا جيرك ومادا كواء كددالة إنه قفل بأخلاق ذا يردقن كوانا أكسن أي نمر والبحق ورسو مرسنو إيه إنه قفل بشاق ذي الله دير إنه قبطه وحال لا يهي مادام وقتك قابن يهي ومن عسر يهي لما نفتي ذي نفتي نباوحان ودر دار ميا وعدك قال يا كوبن ولكن شعب الناصر نسيه إنه قاضى النوع إنه قعم الفلو وحاو كميدي هاي قد قفل انت محنكو راي علماء الدينك وكوحيقانك وقانك الرماه الدينك سيدة أجري قيد وحال الرباها دويلة هيدا هذا إنه نسمي النماء يموافقة له شقوين كان يهوله أنه قبصنه مر والبناء إنه يسكدينه إنه مركو غطن بيساء دويلة هيدا هذا إنه إخلاصك يوردك انت الله بحي شهده لغسوا قبا قبايا إن شاء الله تعالى ay nasiyali hore inuu sameen jirnay iyo bardoodan inayna ka dambaysiinin isagii oo qofku cari iyo maxan ku dhahay wax fara badan muujinaya iyo inay xusuus ku reebto yaacna dadkii si qeyr iyo kibiir ba tagay aakhara loo dheelmay iyo kuwa naafada ah mar walba ina dhex jooga inagoo fiirin hayna oo qalbigeena wax ku jira inaynu meesha ka baxnaa la rabaa laakiin inaynu iska ciyaariyo inaynu iska qosolo meesha looma imanin intaas aan ku soo koobayaa naftayda iyo naftiinana waxaan u dardaarmayaa mar walba iyo meel kasto inu joogno inaynu cabsida ilaahay aynu mar walba ahaato laf dhabarta aynu mar walba cuskanayno ilaahay aynu tala saarano inu ilaahay ku tiirsanaano aad iyo aad baad u mahadsantihiin assalaamu calaykum wa raxmatullaahi wa barakaatuh